in aan wax ka weydiiyo arinta Somaliland waxa jirta waxa la yiraahdaa Maxamed Faarax Aydiid waxa uu la ogolaa SNM in ay goodo oo waqooyiga Soomaaliya ay goodo wax xidhiidhii adiga iyo SNM maxay naga dhaxay arintan maxaad ku oran lahayd walaal dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed iyagoo Soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiray ayay 26 Juun 1960kii xornimo qaateen ayay ahaayeen kuwii midnimada koonfuriya waqooyi isku keenay dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaaga ummadda Soomaaliyeed danaha ummadda Soomaaliyeed waxa ka keenay in ay ka baxaan ku dhawaaqaan goosasho waa dhibkii loo geystay waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60kii markii xornimada la qaatay intii ka dambeysay cadaalad darro ayay tirsanayaan way ku dhacday waliba ma tirsanayaan mid cad baa ku dhacday burbur baa loo geystay naf iyo hantiba niyadoodii baa la burburiyay maantay marka ma taalo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan waxay hadalku taalaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo ma garanaysaa cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa wada hadallo loo furi lahaa oo dood loo furi lahaa oo markaas dooddaa ka bacdi waxaan qabaa in la gaarahayo يعني حل أنت إنك جاره ما قبه إن لبروكاريو أما لدان صدو أما حمان لولا تجو أما دجال لولا تجو وحنقبه إن أرنتاس سي قبو سي وناكسن وشرف له سي مجرنا يسا أغلية لولا شيكيستو لولا دودو لولا مارك تهدي ليكون هي ليسكو أغلي عليو مجرتي تاس dadku markaba cadaalad ay doonayaan anigu wax badan baan sheegay uma soo galin halgankan dangaara iyo inaan madaxweyne noqdo waxaan u soo galay ummadda Soomaaliya in dhibaatadii kaliya talisu ku hayay ay ka kacdo waanu ka qaadnay haatan ilaahidankiisa halganka inta ka dhiman waan dhamaystireynaa markaas ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa cidii ay madaxweyne ka dhiganayso aniga ma aanu soo galin mana iguma jido inaan madaxweyne aan isku sharaxo ama aan doonto ama aan danahaan gaar ahaan jacayl igu jiray markaan halkan soo galay barnaamijkii ahaa waxaan rabaa Soomaaliya inay noqotaa dal kana dhalataa dawlad degan nabad ku noolaata horumar gaarta cadaalad ka dhacdo midnimo ummadda Soomaaliyeed ee waarta ay u timaado horumar weyn dib u dhisid burburkii dhacay iyo dib u dhaqan celin inay dhacdo waxaan aaminsanahay inta dhiifoon wanaagsan inay hogaamiso ummadda Soomaaliya aqoon-yahanada dibadda jira oo faraha badan oo dagaalkii sokeeye awgeed dibadda u cararay ama waxbarasho ugu tagay inay soo noqdaan oo dalkii ku soo noqdaan oo hadda nabadii waa la gaarayaa ilaahay idankiisa waana la gaarayo waad ogtihiin oo hadda ciidamo ajnabi oo maaragtay aad u Soomaaliya ugu dadaalaya yimid inay soo noqdaan oo ka qayb galaan dib u dhisidii iyo dib u dhaqan celintii ummadda Soomaaliyeed iyo mideynteeda waxa aan jecelahay la yiraahdaa dhibaatada Soomaaliya intii taliskii hore u gaarsiiyay inta imika iska hor imaadkiina adiga iyo Cali Mahdi aad gaarsiiseen baa ka weynay maxaad oran lahayd dhibaatada waa dhibaato ka timid dagaalkii sokeeye waxaan qabaa dhibaatada dhacday aniga iyo Cali Mahdi inaan gaarsiin waxaa gaarsiiyay taliskii hore dhiigacabka Maxamed Siyaad Barre oo
hogaaminayay isagaana runtii dhibaatada faraha badan u geystay ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaa oo kale in dhibaatadaas ay sii kordhiyeen horena uga qayb galeen intii maxamed siyaad dalka xukumayay ajnabi faragelin ku sameeyay arrimaha gudaha ee Soomaaliya ajnabigaasi wax ma ka magacaabi kartaa kuwa ay yihiin waxay la tahay si caan ah loo ogyahay lama baana hadda in anigu tilmaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la socota meelay joogtaba gudaha iyo dibadba mudane Faarax Aydiid adduunka imika talis military iyo dagaal waa laga soo taagan yahay adigana waxa lagu tilmaamaa nin dagaal jecel oo qori caaradii wax ku doona bal arinta ka waran arintaas dadka adawga ah oo yani fikradaha xun amaba doonaya aniga inay magacayga xumeeyaan ayaa fidiya anigu ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo xumaan iyo madax taalo umadaydana waxaan waligay ugu adeegahayay anigoon dangaara kala hayn umana soo gelin maaragtay dagaalkii aanu ku qaadnay taliskii hore dangaara oo anigu aan gooni u doonayo waxaan u soo galay ummadda Soomaaliyeed inay ka xorowdo taliskii dictatoriga ahaa ee dhibaatooyinkaas faraha badan u geystay marka waxaan kaloo aaminsanahay mabda'a dimuqraatiga ah waxaan aaminsanahay ilaahayna ka baryaynaa dictatorka dalkanaga inuusan ku soo laaban in dalkanagu ka badbaado